bukaandeeq waxa ay idiin soo gudbinaysaa adeeg caafimaad oo qiimo jaban, gaar ahaan hooyooyinka uurka leh. Kombuyuutarka uurka jirta waxaan uga dhignay $15 oo ay hal mar bixinayso inta ay ka dhalayso. Mar waliba oo ay u baahato waa bilaash. Faa'iidadiisu waa maxay kombuyuutarka uurka jirta? Muhiimadda ay u leedahay hooyada inay saarto kombuyuutarka uurka jirta waa inay ogaato marka ugu horreysa ilmaheeda halka uu ku abuurmay minka iyo meel ka baxsan minka, caafimaad qabka ilmaha, sidoo kale wadna garaaca dhabta ah ee ilmaha, biyaha ay ku dhex jiraan ilmaha, iyo mandheerta halka ay saaran tahay oo ibida halka ay saaran tahay. Caafimaad qabka ilmaha, ilmuhu sidoo kale diyaar ma u yihiin inay dhasheen ay dhashaan oo madaxooduma hooseeya mase waa lagu keen ama daba keen iyo wax lamida. Sidoo kale hooyadu waxay ogaan kartaa hadday u baahato nuuca ilmaha ay sido wiil iyo gabar, intaba way awoodaa inay ogaato. Waxaa sidoo kale kombuyuutarka looga hortegi karaa haddii ay jiraan abnormalities ama qaybo caafimaadka jirka ka mid ah isbeddel hadduu ku jiro, sida ilmaha faruuran oo kale iyo waxyaabaha la xiriira. Sidoo kale si dhaba waxaa loo arki karaa structure qaab dhismeedka canuga, lugaha ilaa madaxa. Inta u dhaxaysa, hooyadu waxay heli kartaa imaging ama sawir ilmaheeda sidoo yahay. Waxay ogaan kartaa xilliga ilmaha ay sido ay dhalanayaan iyo miisaankiisa dhabta ah. Hadda waxa aad aragtaan waa lugaha canuga. Lugtiisa wataa si fiican. Halkan waxaa laga ogaanayaa wiil iyo gabar waxa uu yahay. Canugani hadda waa gabar. Qayb ka mid ah wejigaad aragtaan dhinaca gacanta canuga. Tani waa lug. Gacan. Madaxa qayb ka mid ah. Waxa madow weeya xubnaha canuga ka dambeeya oo aad dareemaysaan waa amniotic fluid ama biyaha canuga oo ku dhex jiro. Qaybta sare waxaa saaran waa mandheerta canugan muuqda oo xubnaha hadda mid soo baxayso. Waxaa ka sarreeya ee kalarka kale ah waa mandheerta canuga ama ibida. Kan waa wejigiisa, indhaha aad arkaysaan.
wajiga gacan.